munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar Mahad Maxamed Ismaan Faraquuto oo dhowaan si rasmi ah ay u soo magacowday wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya odayaasha jaaliyadda ciyaaryahanno horay uga tirsanaa xulkii qaranka iyo bahda ciyaaraha Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar, Cali Askar, ayaa ka hadlay qiimaha ciyaaruhu ay u leeyihiin bulshada wuxuuna fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u haystaa anigu markaan yaraa ciyaartoy baan ahaan jiray. Ciyaaruhu waxa weeyaan waa sheyga qura ee haddaan la qurmin oo siyaasad iyo qabyaalada dhex gelin waa sheyga qura ee dhalinyarta isu keena ee kala kaxayn mar qura ay ku walaaloobaan. Waxaan jeclaan lahaa oo Ilaahay ka baryayaa inaa iska ilaalisaan amraada faraha badan ee ummadda Soomaalida ragaadisay ay ka mid tahay gobolaysiga, gobol gobolka, qabyaaladda iyo waxa xun ee la halmaalo oo dhan oo iswaanisaan oo kuwa yara qalloocda soo celisaan ciyaarahana waxa weeyaan waxay dhisaan maskaxda, jirka taasina waxay idin horseedi doontaa inaa wax badan oo fiican qabsataan magaciina la arko ka muuqataan ummadaha waxaan idinka codsan lahaa oon ilaahay idinka baryaya oon idinku ducaynayaa wadajir qunsulka safaaradda soomaaliya ahna sii hayaha safaaradda mukhtaar cali yuusuf ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee la soo magacaabay wuxuuna ku sifeeyey nin karti badan sidoo kale wuxuu bulshada ugu baaqay in la taageero xukuumadda soomaaliya oo qabatay waxyaabo la taaban karo walaalkay mahad waa nin dhalinyaro ah waa nin activist ah waa nin dadaal badan taariikhda intaan ka hayo ama aan ka warqabo waxaan rajaynayaa inta inka badan inuu ku soo kordhin doono jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaybta isboortiga isboortigu qabiil ma leh kuma abtirsado runtii waad aragtay waxa wax walba isu soo jiido oo meel walba isu keena kaalinta la dhigi karo way isu soo jiidi kartaa wax walba waa kaalinta isboortiga waa xukuumad shaqaynaysa oo waajibaad fiican gudatay gudana doonta ayaanu hadda noo yeglaan oo noo taagan u duceeya dalkiina iyo dadkiina dowladiina iyo diintiina kulliyo ha loo ducaysto hal mid ha laga ahaado wadajirkana ha la ilaaliyo Mahad Maxamed Ismaan gudoomiyaha cusub ee isboortiga jaaliyadda ayaa sheegay in looga fadhiyo in waxyaabo muuqda ay bulshada u qabtaan waxaan rajaynayaa war hore loo dhameeyay waxaana laga rabo waxay tahay wax qabad iskaashi hadii aad hore u soo shaqeyseen oo intaas oo koobab aad soo qaadeen maaha inii la kala fasaxay waa shaqadii in meesha laga sii wado hadduu ilaa iraado wax badan aan qabanno hadduu ilaa iraado ugu dambeyntii qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub waxayna sidoo kale soo jeediyeen in laga dheeraado qof jecelaysiiya qabyaaladda oo la isku duubnaado marka waxaan kaloo walaalkeen mahad sidoo kale kusoo dhaweynaynaa jaaliyad ballaaran dhanka isboortiga u dabacsan howlkar ah laacibiin badan aadna maaragta talo uga qaato walaalaheen dadka isboortiga u saaxiibka ah sida xafiif oo ah legendigeena qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray waxaan leeyahay dhalinyarada ummadda ay ka dhaliyey gumaysiga gobolnimada dhaliyey dharaarihii madoobaa dhalintii istaagtay intay dhabar adeegeen calankooda dhiibto dhawaaqii dadkoodii dhulka qayladiisii kuwa dhowran waayey dhabtii idinka weeyey maxaa dhiigga qaaliga dhayal ugu qabaysaan Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish warbaahinta qaranka magaalada Dooxa